magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudheel maanta markii ugu horeysay waxaa si rasmi ah looga dhaafray carwada Bandhigga jaamacadaha kala duwan ee gobolada Bariga Soomaaliland. Munaasabad ballaaran oo lagu dhaafray carwadan oo ka qabsantay hotelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa 9 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee gobolka Tudheel ay ku soo bandhigeen adeegyada waxbarasho ee u diyaariyeen macaamiishooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, gudoomiyaha gobolka Tudheel, gudoomiyaha komishinka tacliinta sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka soo qayb galay daahfurka carwadan ee Bandhigga aqoonta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Tudheel. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeedeen waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Runtii maanta waxaa sharaf weyn u ah in xarunta gobolka Tudheel ee Burco lagu qabto bandhig noocan oo kale ah oo ay isugu yimaadeen 9 jaamacadood oo ka dhisan ama ka jira gobollada Bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Barnaamijkan oo ujeedada u weyn ee laga leeyahay ay tahay in ay ka faa'iidaystaan ardayda sanadkan ka baxday iskuullada sekondariga si ay u doortaan maadooyinka ama jaamacadaha runtii ay jecel yihiin ee ay hibada u leeyihiin arday walba si uga doorto oo uu indhihiisa ugu arko jaamacad waliba waxa ay ku wanaagsan tahay. Runtii mashruucaas aad iyo aad buu muhiim ahaa muddada soo waday. Maanta marka waxaan u joognaa mid ka mid a midhadhalkii mashruucan oo gebagebo ku dhow ka kale gogaxa runtiisa usoo noqdo laga yaabo inuu Oktoobar haddii ilaahay ka dhigo isma inoo bilaabo. Marka runtii midhihiisa waxaa ka mid ahaa oo mid ka mid ah carwadan Bandhiggan aan maanta u joogno ee jaamacada oo ardaydu ay tahay si gaar ah uga faa'iidaystaan gaar ahaan jaamacadaha qudhoodi inay bandhig ay samayn karaan courses-ka available-ka ay sheegi karaan khibradda runtii iyo qaabka ay sameeyaan ay la wadaagi karaan midba mid waxay ku dhaan dad kale ay ku kala faa'iidaysan karaan. Marka runtii muhiimad gaara ayuu u leeyahay gaar ahaan gobolka Tudheel. Waxaan ka socdaa komishanka qaranka ee tacliinta sare oo ay tahay waajibaadkeeda qaran inay tacliinta sare iyo jaamacadaha tayadooda ilaaliso oo ay qaanuun baa loo dhigay 16 qodob ee tayaynaya waxbarashada tacliinta sare ee qarankani leeyahay. Ta kale waajibaadka komishanka ama qaranka tacliinta sare uu yahay in ay kormeerto oo ay asaskarayso jaamacaduhu waxa ay dhigaan iyo barnaamijka ay dhigaan. Maanta waxaa farxad weyn ii ah anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare inaan idinkala soo qayb galo furitaanka jaamacadaha oo loogu qabanayo markii ugu horreysay taariikhda magaalada Burco oo ah xudunta gobolka Tudheel. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa 9 jaamacadood. Ujeeddada ugu weyn ee aan ka leenahay barnaamijkanna waxa weeye in ardayda ka soo baxday sekondariyada ay dhammaantood helaan wixii ku wanaagsan ay gali karaan. Bandhig aqooneedkan jaamacadaha kala duwan ee gobolka Tudheel ay ku soo bandhigayeen tayada aqooneeda ee ay u hayaan ardaydooda kala duwan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanaysay jaamacadda weyn ee Burco, waxaana halkaasi diyaar ku ahaa agabka kala duwan ee jaamacadda iyo adeegyada ay bixiso. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi goobjoog ahaa jaamacado kala duwan ay ka mid ahaayeen jaamacadda Golis, jaamacadda Islaamiga ee Najaax, jaamacadda Abaarsateej iyo sidoo kaleeto jaamacadda kale. Waa Khaalid Bakayle, fogaanaraga xorta ee Star TV. Burco.